كوب كان حال تيما قولي ساي مارك مالك روس مالو مع سلامي دونا مصر توني كروس والله انه جرمانيا حدنا الله وضعنا هذه المدع وين كله وضعكت معناها شيء عجيب لها حدنا هل كله وكان هومي قويمة ويقولي سكرت على بروشي دونا اديت وانا تيم هذا ديار سنة هذا بروشي دونا هدع ما انت من هبل بروشي دونا وكبت قلب اوكي ما كرام جرت تيم هذا ديار سنة في انيستا مكليلي زيدان ماتيو فيليميني اي فابريكاس توني كروس اي لوكو موتريد هذا جوان هذا عاوه اللي بدو ذا اي كوكو لسان توني كروس اي لوكو موتريد بحينا غضونا عيار توني دي قبح او اسل ليش او بنا او جامس لي وقو لسان بسم الله الرحمن الرحيم كنا طيب عنا وناكسان دا وضيار هلكان وادرفشي بدرسان يمتوشي واحد كسور بدتان فلاقين القصة من دونو كلا كاذاك يا عاوه دحمر دونوك وعاوه بطا عاك ريال مدريد اي بروشيا دودمون فين الكتابتك حساب بدن ay UEFA Champions League waxa falaqayn kuud ku sameyn doona wadadii ay labadan kooxood u soo mareen final ka dartay xisaab badan ee UEFA Champions League cidda leeslayahay caaway ku guuleysan karta falaqaynta waxay la qeyb galayaan Maxamed Xasan oo in ka badan 20 sano ku jira ciyaaraha kubadda cagta isaga ma kor soo dhawaynaya kubadda xaliga doona wadooyiga kala doona oo ay labadan kooxood u soo mareen tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League finalis Maxamed Xasan wadooyaa Maxamed caawa waxa la ciyaari doona finalada tartanka xisaab badan ay UEFA Champions League Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa soo gaaray. Adiyan. Marka falqaynkooda sameeyayna marka hore waxaan ku wadaynaa Borussia Dortmund. Borussia Dortmund 12 kulan waxa ciyaaradkan ka ciyaartay tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League waxay adkaatay ilaa iyo 6 jeer. Sidoo kale waxay barbaro kashay 3 jeer laban wala badiyay. Ee 12 kulan oo ay ciyaartay bal Borussia Dortmund heer gruubada waxay ku group ahayd PSG, Newcastle iyo AC Milan. marka aad aragto 12 kulan ee xiliyareedkan ay Borussia Dortmund ka ciyaartay Champions League nasleedaha wada adag ay soo martay mise waxa nasleedaha wada jilcan ku yimaaday horta group geeriday ku jirtaa saadamaantan ugu leh hadiya group ka hasta ugu na ayay Paris ka soo baxeen hadana Paris isla ayay soo baxsatay markii dambe Newcastle oo aaday Premier League u laabatay iyo Milan oo aaday Europa League laakiin Real Madrid marba la yoon badan ayadana hadiya hadda caawa kama dhameystay jawaan labadooda marka Real Madrid si awood leh ayay gruubkeeda u soo baxdo lixdii kulan ee heer gruubka dhamaantood way adkaatay 18 dhibcood la yimaatay halka Borussia Dortmund gruubka ay ka yimaatay 19 dhibcood markii aad eegto labada gruub ee labadaas kooxood ay ugu jireen sida iska cad gruub Borussia aad u adkaatay adiyad marka Real Madrid wareeg 16 marka uu imaano waxay ka adkaatay naadiga RB Leipzig oo kulan ay ka adkaatay kulan barbar ay gashay wareega 8-daan quarter final kana waxay isku arkeen waxa kubadda cagta Manchester City waxaan ogeyn in kulan barbaro uu ku dhamaaday kulan ay ka adkaatay semi final ka waxay isku Bayern sidoo kale kulan barbaro uu ku dhamaaday kulan ay ka adkaatay bal marka markii aad eegto wareega 16ka 8-da iyo semi final ka Real Madrid misleed hay kooxaha adag ay yeelo kulantay mise kooxahaas waxay ahaayeen kuwa ay iska jilcaan ma Real team ku adkaayay ee ka baxay waayo Bayern Munich iyo hadda Man City oo tiimka caalamka ee kasoo baxay halka loo fiiriyo Atletico Madrid iyo Paris iyo Bayern Munich ee Man City ma kala fiiriyo waxa aad u awood badan Bayern Munich iyo Man City Real Madrid soo martay wadaas xoog galay soo martay marka laga reebo gruubada Real Madrid markay Manchester City ku aadayso soo loog yahay in Champions League xiliyaradkii hore ku guuleysatay malas laha Real way ka soo fogaan kartaa Manchester City ma loo saadeen hadda Real inay soo bax karto loo saadeen haddana way dhacday inay soo baxaan maxaa ka saacadaas dhig kartaa marka Real waxa ka saacayda magaca Real Madrid waayo hadda waxa uu noqon ku dambeeyay 180 ayda la weeraray hadana ayda soo baxay weli Real waxay joogtaa xilligan ayadoo hal striker ay qabtay Real Madrid weeraray Fernandes dheesha marka laga reebo Jesus oo caawiyay kulanka hadda ee Bayern Munich inta kale weeraray Fernandes dheesha Man City waa tiim ka hadda waqtiga uu awood badan ku badacayto. Kulankii Manchester City markaa ka imaano kulankii Bayern waxaan ogeyn ciyaartii ka dhacday San Diego Bernabeu in Real dhamaadkii ciyaartii ku laga dhigay. Wal inay ka baaqsameeyso Ancelotti uu qamaaro maxaa kaas dhig kartaa? Markii ugu horeysa ma Manchester City aa ka baaqo soo kala lagu sameeyay markii ay qaadayeen Real Madrid. Sideed soo wad inay hal iyo ibra ahaato haddana 92 ee 21 ahaato. kubadda cagta Real Madrid markii uu horeeyay sameysan haddana nasiibkeedii ku sameysay hadda caawa finaal ay ku joogtaa ee dhinaca Borussia Dortmund aadina Borussia Dortmund PSG labada lugood ka adkaatay PSG oo la salaaxay xiliyareedkan waa xiliyareed ay ku guuleysan karto bal in PSG labada lugood xitaa ay kor u diido Borussia Dortmund maxaa la dhigi karaa
بروشي و تيم على غوا نفسي انا معناها هذا بقول كي لحظه ريال مدريد هذا بروشي ففريت دمان ريال اسكر هذا هو معقول ان يقادو بروشي دو دور ما يلعب والجلسي اي وها فينال اماده سيده اغنا مان سيتي بروشي دم ففريت كو اسكر لهاي مانشستر سيتي هذا الجلسي اغولست مره لا وي دقي كرتا هذا ان سيده جلسي او كلا اي بروشي دو دون اي كو غوليستو هذا كلا جلسي مركز جرتي وقتك بروشي جرتو وها اود بدن بو بروشي هذا وقتك جرتو سانجو مانشستر اي كنا عفيو ويسي هذا وها اد اغنا عفيو بروشي دو دون وي دقي كرتا مركه ان بروشي دو دون اي غوليست لازم كوب كان هل تيما غوليساي مركه مالك روس معلومه على سلامي دونا مسطوني كروس والله بنو جرمانيا حدنا لوادي نادي ما وين كله تنكلم مركه سلمان كوغو دارو توني كروس مركه سو قوانا وا كل جامعه ووري و خو قاداي وملي ستاديوم حدنا و خو قاداي اسلي بروشي دود من اسي و جو باغ مرش حدنا مانتي و خو الى مع سلامي توني كروس كل كو دمي حد و خو دين دونا اسلي ومبلي ستاديوم حدنا اسلي بروشي دود من محا مركز وحا اني لا تاي فكر كي مركز انا كا ان بقول كي بسغاشن اي قادي كرت ريال مدريد لكن كوبد عقتا اد ديبان واسا دا كو شي جيرسي ا ونيل او قادي مان سيتي او تيم كو وا ودون اه اد يا لو حيل حيل قادي حتى مسدي لو سد بقول كي حتى قف حتى قرشاد او كجرا حتى ما ان دي كرتو وحا قادي كرون جيرسي قف حتى اي كرتو مجل هذا مركله باير مونج اي جيرسي ا وحا قادي مركله جيرسي waa banooniga kubad cagta oo yaab wanaag 88 daqiiqo korada ee helay kubad jeen aad iyo aad marka jaaniska Soomaaliga iyo gistartan bixi daari war lagu wada jalsay oo aan jarabay la qabtay aad iyo aad hadana way ku guuleysatay waxa ku guuleysatay ee maxamed in ka badal hadda sanac yaraha ku jirtaa Borussia Dortmund inta san xiriiradka Bayern James diika ma la islaha final ku iman kartaa qorshaha hadda ku jira iska dhaafada Borussia Dortmund ريال مدريد دا لسدين فينال امادونتا ماركي مان سيتي اكو ادي خوف اسديس ما جرتو امادونتا فينال هذا هو اما لو فينال امادونتا وي هذا عاول لو وقت جوجو فينال كبروشي دوت ما لو دبي ستحيا او دبي سنه فينال امادو ريال مدريد وا اي كرونتا ماركا عاوا لوادان كوخود وين بليه كو بلسي هين ان لوادو برو خبرت بدن اي كلا كلا وتو سدو كلا عيارتو مهمه لوادو كوخود ديلا ان يا سنه بل عاوا بروشي دوت مون ريال مدريد واي قاد كرتا انا سيده الا ثاني ان ريال مدريد الا ثاني قادمت واي ريال مدريد مركي لو بخي ماغا ان جامي اسليغ ولي لا قادم لكن بروشي دوبون والله قادم بروشي ولي هل جام بهستا كون سغال بوق سغاش يتولد يقاد لا واجد دي دبشا مي ان تا اونا وحكي قاد يوفنتوس صدق حلقه او يوفنتوس ما نادي او بدل هذا فين الله يقاد هذا يا هذا لو سنا الله يقاد ايضا لكن ريال ولي واي جامي اسليغ لا قادم haddana kubad cagta aad iyo madow waay way dhici kartaa caaw riyaash aan rajeyn in la qaado weli hata in gool lagu bayaa macquul waay Borussia haddii la yara aad u furoona aan ku jirto sida ugu nada Paris oo diya oo in Mbembe joogo rag badan diyaarsanay ee home away ugu soo baxay Atletico Madrid oo ognahay tiin aad u badan ay tahay ee natiijo waxa ka keenta hata Atletico Madrid ee badan si kulan kale aan kulan dab natiijo loo yahay ee caaw sidoo kale waxa taariikh sameyn kara dowbara Real Madrid ka raad jiro tii hadduu champion ka guuleysto waxa uu kala nin ugu horeeyay jeer ugu guuleystay James League ama dhici kartaa sidaa caaw horta asay kaliya isma kumada cagta laba ciyaartoy oo qad dhaxa oo waaweyn ah soo maray Xavi Iniesta Makelele Zidane Matteo Vermini iyo Fabregas Toni Kroos iyo Luka Modric hadda joogaan hadii caawa labadooda ay ku guuleystaan Toni Kroos iyo Luka Modric waxay noqdoona ciyaartoyda qad dhaxa oo isla leesh ugu badnaay oo Champions League guuleysta Ancelotti oo doog guuleysto oo noqdoona macallinka ugu horeeyay oo dhowr naadi soo qaaday jaamba haddana shan mar ku guuleystay Champions League aad iyo wan Realna warkeed iska raaf shan naadi ugu horeeyay 15 ku guuleystay noqdoonta wayay markii laga soo dogo Real Madrid ay u cadcadahay in Champions League caawi ku guuleysan karto bal ma jirtaa saadaalin kale oo laga yaabo Borussia Dortmund ay Real ka qaadato maadaama iyada laftigeeda aan loo saadaalin in finalkii soo gaari karto Borussia Dortmund ne waa dhici kartaa kubad cagtu macnaheedu shay cajiib ah leedahay haddana hal kulan waa kan home away ma way guuleysan kartaa Borussia Dortmund aad iyo aad waana tiim hadda diyaarsan hadda Borussia Dortmund hadda maanta mil hebel Borussia Dortmund kubadeeda ay qalad oo ka imaan kara ma jirto tiim oo diyaarsan waan finaal ay ku imaadeen wado xog leh soo mareen haddana finaal ay joogaan oo guuleysan kara waya marka Rus kulankiisa ugu dambeeyay ciyaaraha sida Toni Kroos oo kale
والله وين جرمانيا اي والله هذا سنين ورير جرمانيا كمركا عوضا ماذا كوب القضاء اللي هذا كوب كان وحي باهي حرق الوحيسا انا بلامش ديك جوجين لها جرمانيا توني كروس اي مار كروس وحي باهي حرق الوحيسا مار كروس نوبوليس معناها dad badan oo kubada ka tagay jiro oo sumcadna ku lahayd oo hadana aan ku guuleysan way fajaay musiiga salataana kamida luud nazaariyo jiji buufan weeni istaahileen inay ku guuleystaan jiji buufan kulanka old trafford dhaafay weli ba gacantiisa ku dhaafanay kulanka hadduu andre shifjan ka qabalahay waya waxaan qabay ugu dambeeyay falqaanta soo gaarnay in ka badal labada sano ciyaaraha ku jirtaa hadii lagu yiraahdo bal caawa kulankan waa finalka champions league laba kooxood oo waaweyn oo mid aad bii dhigtay tahay midna galiya lagu kulan laga soo adkaaday ayaa isku haya Borussia Dortmund ayartaas nidiijo guud naga ku dhama kartaas leeyahay noo ayarta aan waxa ku soo adaan heli kara in laba iyo hal ay Real Madrid ku qaadan doonto laba iyo hal way ayartu mu sala ma noo raaci kartaa waxa qiyaasa in ayarta nin kale oo aad ay muhiim u tahay jiro waa Jude Bellingham aad iyo ee Rodri aan qiyaasaa in labada gool kale doonaan teamkaas waa fiin lagu soo wareeyay Soomaa jabsi aad iyo aad wali isma dhayn haddana Borussia Dortmund oo ku soo tagay ku darso wali horyaal ma qaadan asay naftiisa wax koob ma qaadan wali waxa waaya soo markaan xiliyadku ugu dambeeyay Borussia waxa ku soo guuleysan ninka ugu fiican Jarmalka riyaa haddana wuxuu qaaday ninka ugu fiican liiga lali haddana waqtigan horla inuu ninka ugu fiican adduunka u noqdo hadii oo Jaabaan guuleysto asoo ciyaariyan Ingiriis ah oo Ingiriis ah ogtahay booboninta ciyaartooda aad iyo isoo jooga Real Madrid oo isku darsaday waxaan aqoonay inuu lacab ka adduunka noqdo waayo jaanisan dad banay soo mareen haddana asiga haysto waa ninka ugu horeeya dowladku ugu horeeyay ku guuleystay taariikhda waa nin dhalinyar waa nin ciyaariyan qadaxa dheelo haddana ka gool badan ciyaartay hadda qadaxa dheesho dhan asaga uu gool badan marka ninkaas ayaa qiyaasa inuu caawa naadigiisa hore gac lugtiisa u wadaa waayay maxamed ma qabtaa ciyaartan in extra time isla aadeen bisoo waxa qabtaan sagaashiga lagu kala badnay fikirkii aan sagaashay kale oo kala badan ka tahay waayo Real Madrid iyo Borussia Dortmund isku banoon waayay Borussia ma aha naadi oo baastanto oo banoon maanta ma wareejay sama naadi orodo waayay Real Madrid naadi orodo waayay waxa suuragal Borussia dhalinyara in banoon dhaxda laga jaro oo ay kala u badiyo waayo waa sida Man City ku dhacday banoon oo Rodri ka dhaliya dhaxda laga jaray oo loo badiyo macnaheena laba inoo aad u orobona labada garab joogto Brazilian hadana weerar falsay dhilaan oo Julie Bellingham inay ugu faa'iideystaan macnaha qirradaas ay u leeyihiin waayo teamkan laba mar Liverpool ay ka qaadeen oo ogtahay Mohamed Salah iyo Mane iyo Firmino oo dadka u diyaarsan ahaa inay diyaarsan ahaa inay laba sano ay ka qaadeen maanta marka ma aqool ma dana mid kale saddex nin oo kale oo diyaarsan oo Juventus joogtay in ka qaadan hadana marka hadda marka waa aqool ma in hadda Zanja oo Manchester una inuu falaaf soo noqdo waya ugu dambeyd war maxaa waxa qabtaa ciyaartan caawa ee laba iyo hal Real Madrid ay ku qaadi karto kor saasa ani fikirkeyga saas waa waya aad ma soo tahay saaxiibka qayb ugu dambeeyay falqaynta kulan ku saabsan Real Madrid falqaynta ku saabsan Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa soo gaarnay ciyaartan caawa afar saacadoodnimo garoonka Wembley uu ku ciyaaro kulanka qaranka Ingiriiska ayay ka dhic ka bilaaban doontaa Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa labadooda waxay yihiin labada koox oo ugu dambeeyay ciyaaradka soo gaara finalka dartaga xisaab badan ay UEFA dareystay gudaha intaas ku soo gudbinaya falqaynta ku saabsan ciyaartaas waxa ay la qaybgalay Maxamed Xasan oo in ka badan 20 sano ku jira ciyaaraha kubadda cagta falqaynta dadka xigta ku doona saacad yar nabadgelyo.